qashinka aan dhiibayo anoo hebla hebelo waa run ay ka arta maxkamadda. Yo ilaha ilaha maxkamada bal igu soo celi bal garan maayo maxkamaddi wax anigoo ah heblaaye hebel waxaan ku dhaarnaya magaca alle waxa aan sheegay inay run yihiin. Anigoo firuus caliya waxaan sheegayo ee maxkamadda ka sheegayo inay run tahay ee xebedayaan ku dhaarnaya magaca alle ayaan ku dhaaranaya waa kaa gacantaydii waa kaa shantaydii gacmood walaalkayo. Waa dhaarnaysaa waxaa ku dhaarnaysaa waxa aad sheegaysid oo magaca ku dhawaaqaya inay run yihiin asma. Waxaan maxkamadda sharafta la dhammaan horta ummadda soomaalida waa nigu saa waxaan halkaa ku dhaaranayaa waxayga wallaahiya uu iga bilaahiya oo iga tolaahiya anigoo asma kaabaya tuumba ah inaanan maxkamadda horteeda wax runa ka sheegi doono oon wax beena ka sheegi doonin. Waya soo dhawo fayrus quruxay gabadha ayadu taa kusoo dacweysay waxaana jaas ku siinayaa waxyaabay kugu soo dacweysay inaad ka jawaabto eedeymihii lagu soo jeediyey. Anagana ku dhegeysanaynaa. Horta waxaa iyadan u daynayaa bal inanta i dacweyso waxay igu dacweynayso bal hayis sheegto. Okay, haye asma qodobada aad ku dacweynayso soo koob. Waxaan ku dacweynayaa ayaday qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas qodobay ana markaabaan ismacnayni. Ilaaha waxsa naga dhawaaji qofkaygana been ka ilaali. Horta gabadha ayadaya marna waalidka igu toosan waxa isku kaaya keenay waa abahay waxaan isku haysanano waa aabahay dhibtu meesha ay ka qooshan tahayna waa aabahay marka aniga aniga oo ku eedaynaya aayaday in ay farxaddii aabahay iga dheeraysay in ay mar kasta oo aan dhibaataysanaha ay igu tiqtiiqsanayso ay aabahay sawiraan iyo adduun iyo wax kasta u sheergaraynayso in meeshii layga caynayo amba layga aflagaadaynayo in adeernimo ay dad ugu soo baxayso intaa baan ku haystaa. Okay, waxaad ku eedaynaysaa inay farxadda aabaha kaa dheeraysay aabaha kaa xigsatay. Waxaad ku eedaynaysaa in mataqaanaa ay aabaha u sheergaraynaysa sawiradaada iyo waxyaabaha adee lagugu ceebaynayo. Waxaad ku eedaynaysaa saddex inay qabiilnimo dadka aysan reer jibuuti ciisaha ay kala safarayso. Saddex maad ku darsanaysaa qodobka ciyaalkaaga. Qodobka ciyaalkaygu waxa weeyaan ku hayso ilma ya ilma inay ciidu ku hayso waa ku qanacsanta mise inay gaalada ku hayaan ku qanacsanta. Wallaahi horta waa gabadh wax la joogta nin maaha. Waa ogah gabar wey waa cawrad wax la joogta abti maad ku qanacsanta ayay inay iho aabo kula joogta gabadhu mise inay gaalada kula joogta ku qanacsanta. Wallaahi maanta xaalada a jirta waxaan ku qanacsanahay inay inantaydu soomaalida kale gacanta lagaga rido. Kasoo bax marka fayrusay mudka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo firuus cali baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan ummadda soomaaliyeed ee meeshaayo dhan joogta. Waan isoo wala salaam, inkastoon aan garanayn markii hore daahir cali sow iyo maaragtay maxkamaddan iyo waxaan oo dhan anu qof commerce ku waalan baanahay, waan bartay, waa mahadsantahay walaalkayo intaad maanta halkaa aan isi soo hor joojisay. Way fiican tahay wallaahida, waan ku faraxsan yahay, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan horta anu horta marka u horeysa qodobka u horeeyaan ka jawaabi horta bal siday sheegayso qodobka u horeeya waxay tiri aabahay baad iga dheeraysay maaha aabahay iga dheerista horta de tu fason anumaba ogeynba inay jirtaba geyn inay jirto markii la ii sheegay
ee way jirtaa hooyaday iga tiri ee xaafadayada lagu hayay saddex sano ee ku noolayd ee hooyaday sidayda u soo korinaysay u soo haysay markaan ogaaday waa ilmo caruurteeda lamida marka demarshki waxaan u bilownay prosesurskii lagu keenayay yaan bilownay warqadihii aan ku keenaynay yaan bilownay markii aan ogaanay ummadda reer ummadda soomaaliyeed oo dhan af soomaali ku hadlayso oo dhan waa timwa way wala fahmayaan waana markhaatiyooyin ayaantii inaan u bilaabay da-deedu 15-16 mooyaan waxbay ahayd waxay ahayd 2019kii yaanu bilaabay markaa ogaanay markiiba waan bilaabay han bilaawno inanta iyada afkeyga yaa aniga mar iskool meedigen warqada ma garanayso ma akhrin garanayso markaa kolba qof bay kaxaysanaysay oo warqadaha kaga ciyaarayay kolba way ka xumaanaysay magaceegii kolkol ninba mooyaan ay isfahmeen oo way ku dartay waaga warqadihiibaa ciyaarmay 10 sanay naga qabsatay 10 sano yay naga qabsatoon anigu tiirka kolkol soo bixinoon imanayay oon safaaradda tegayay oon warqadahayga u hagaajinayay waxaay oo dhan maxaan u samaynayay inaan isku keeno jawaabteeda waa taa haddaan doonay inaan kala dheereeyo maanta xaylkaa ima soo joojiseen imana hadasheen oo jabuuti yay joogi yahaydo $100 ka toobanqolkaas waxa weye adiga kalamaad dheereen iyadee aabaheed qolkaas xaga dhig de taay waa ta aabaheed aan isku soo dhaweynaya anu ma kala dheerey sax wey sax ayaa socon qodol kalabaad inaad sheer garayso waxyaaba xumaanteeda aabba ah u dirto tiraahdo gabadhaadu waatan saanay samaynay kugu eedaysa sheer garaysiga ani waa laysoo sheer garayaa marka laysoo sheer garayo uma wala sheer garayo uma sheer garayo waxyaaba qaar waa tirtaa aabba buuqa joojiya waxyaaba qaar waa tirtaa aabba ya waxyaaba qaar laakiin aabba waa tirtaa aabba ma tuso in badan baa waa ka qariyaa ma isagaa soo hela soomaali badan buu garanayaa jabuuti ku noolaa macalin profeser buu haa ardaydiisoo dhan buu haystaa famil buu haystaa inantaadii marka la yidhaahdo odaygii markuu i weydiiyo waa run inaan anigu afkayga ha dhaawaysala maxaan ka helayaa maxaan ka hel waa gabadh caawo oo siday hablahayga oo kale lamida e oo maxaan ka helayaa okay kaasi waa ka jawaabtay qodob ku saabsan inaad markay dad ciisa isqabsadaan aad kala safarto taa wallahi waan jeclaa si fiican inaan uga jawaabo inantu anigu isaa wax aniga waxba iga midil soomaali baa igu filnaay iyadana soomaali wayba dhaafsan taho waa ilmaha odayga igu dhalay oo maxaaban ka hadliba maba soomaaliyeed baaba maxaaban kala saarsaari ee iyada yaa ku yar baa haysata qolonimada markaa way soo dul dhigtaa de say wax yar ugu hesho ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad in ciisha milix nahay oo ilaa maanta nool nahay waa naag isaaqa adday ogtahay dee ma oga ee sadaqadeeda ha ku darsa ma odhanayo na isaaq baa too waan ku naca weligii odhan maayo qodobka saddexaad qodobka afraad ilmaha in gabar kaloo soomaali loogu dhiibo taas maxaa u jawaabaysaa gabadheeda walaalkayo horta taa kama jawaabi karayo waxaan uga jawaabi karay ma aragtay inanta yar dowlad baa haysataa markay dowladii haysatana anigu ilbaabaan u furay iyo inanta yar caddaan inuu qaadan unbaan anu u hayaaye anu shuqul kuma lihin dowlad baa arrintan shuqul ku leh anigu waan orday.